sirdoonka qaranka Soomaaliland ee tacadiyada laga tirsanayo waxa kamida ay isugu jiraan xarig iyo hanjabaad in booliska Soomaaliland dib u habayn ballaaran lagu sameeyo lana helo dabar sharci oo xakameeya gafafka sharci ay galaan xarunta xuquuqda lisaanka madaxa banaan ee Soomaaliland ayaa magaalada Hargeysa ku soo bandhigay warbixintii sanadlaha ahayd ee sanadkii tagay 2023 tacadiyadii iyo xarigii ka dhacay guud ahaan Soomaaliland gudoomiyaha xarunta xuquuqda lisaanka madaxa banaan ee Soomaaliland Yasmin Umar Haaji Maxamuud ayaa sheegtay in xariga lagu la kacay saxafiyiintu ay dhinyeen 19 halka dad shacabna la saaray maxkamad ciidan waxaana sheegtay in cabasho kalena ay ka taagan tahay dhinaca sirdoonka waxaan farriin u dirtay xukuumadda iyo cid kasto ay khusayso maanta way bishu tahay 5 bisha 3aad 2024 xarunta xuquuqnisanka madaxa banaan ee Soomaaliland waxay soo saartay warbixinteedii la xiriirday arrimaha xuquuqda aadamaha warbixintaas oo ay kamid warbiximihii sanadlaha ahaa xarunta soo saari jirtay warbixinta xarunta xuquuqnisanka madaxa banaan ee 2023 waxa ku xusan tacadiyada xuquuqnisan oo dalka gudiisa ka dhacay sanadkii tagay sanad walba xaruntu waxay soo saartaa soo bandhigtaa oo soo saartaa tacadiyo iyo gafaf ka dhana xuquuqda aadamaha oo ay diiwaan geliso inta u dhaxeysa bilaha January ilaa December ee sanad walba sanadkii tagay 2023 xaruntu waxay diiwaan gelisay 87 xarig oo dhamaantood u dhacay sifo sharci gabaal marsan kuwaas oo la xiriira arrimaha saxaafadda iyo xurriyadda qowlka xarigaas waxa uu isugu jiray 19 saxafi iyo 19 qof oo dadka intiisa kala kuwaas oo loo xiray arrimo la xidhiidha xurriyadda hadalka waxa kale oo xaruntu diiwaan gelisay khasaare ka dhashay dagaalkii lascaanood kaas oo isugu jira nafiyo maal barakac iyo burbur hantiyeed intaba dhanka kale waxa jira walaac xoogan oo xaruntu ka qabto arrimaha xuquuqda aadamaha Soomaaliland sanadkii tagay waxa xaruntu waxay diiwaan gelisay cabashooyin baahsan oo laga tirsanayo ciidanka sirdoonka qaranka Soomaaliland sirdoonka qaranka Soomaaliland ee tacadiyada laga tirsanayo waxa kamida ay isugu jiraan xarig iyo hanjabaad ay kula kaceen dad shacab ah oo waxba galabsan taas oo ah arrin ku cusub saaxadda Soomaaliland ciidanka sirdoonka qaranku dadka shacabka ay xireen waxay ku xabisan meel aan la garanayn waxaana caado noqotay in muddo la daydayo la isweydiyo meelaha ay dadkaasi ku xiran yihiin dadka shacabka ee sirdoonka Soomaaliland xiray waxa lagu maxkamadeeyay maxkamadda militariga arintaas oo ah arin aan sinaba u habboonayn oo lid ku ah mabaadiida uu ku dhisan yahay dastuurka jamhuuriyadda Soomaaliland dhanka kale warbixinta xaruntu waxay tilmaamaysaa xaaladaha nololeed ee ay ku sugan yihiin dadka dalka gudiisa ku barakacay ee tabaaleysan tala soo jeedin ugu dambeyn xaruntu xuquuqnisanka madaxa banaan Soomaaliland waxay u soo jeedinaysaa xukuumadda Soomaaliland in la joojiyo xariga sharciga baalmarsan ee had iyo goor lagula kaco warbaahinta madaxa banaan siyaasiyiinta iyo dadka kale aragtidooda cabira ee dowladda dhaliila in la ixtiraamo xuquuqda uu dastuurku damaanad qaadayo ee la xidhiidha xorriyadda hadalka iyo aragti dhiibashada in booliska Soomaaliland dib u habayn ballaaran lagu sameeyo lana helo dabar sharci oo xakameeya gafafka sharci ay galaan in la joojiyo khaladaadka sharciga ah in dad shacab ah la horgeeyo maxkamadaha militariga oo lagu maxkamadeeyo in sidoo kale sirdoonka qaranku joojiyo xariga iyo hanjabaadaha uu ku hayo dadka shacabka ee muwaadiniinta isla markaana uu ka waantoobo xadgudubka uu ku xadgudbay xuquuqahooda in baaritaan madax banaan lagu sameeyo dhibaatadii dadka shacabka ahayd dadka shacabka ee ka soo gaadhay dagaalkii lascaanood iyo ugu dambeyn inay dowladdu hoos u eegto lana socoto xaaladaha ay ku sugan yihiin dadka tabaaleysan ee ku nool goobaha barakacayaasha ee dalka gudiisa Xamse Xayid CBA TV Hargeysa Wafi app waa application casri ah oo ka qabtiraya adeegyada maaliyadeed sida SAD, SAHL, FC Plus, xawaalad tag, bangiga iyo adeeg isgaarsiinta oo kuu suurtagelinaya inaad Soomaaliya qiimo jaban ku soo wici kartid. Wafi app kala soo deg App Store-ka ama Play Store-ka. Wafi isku xiraha qaranjoogta iyo qurbajoogta.